هاد ميديا قادمدا بدن آن غابين سعودك كونه كديسة اغارتا ايا لوغو مقعد داري عطوبية دلسو عربية كمان دوسك حو قدالك سوماليا دا غرغر او قيال كوبان قده هودكو سو جيته اندها سومالي دا ايا عالم كبا عيدمدا نو قيبكا تسالوين كموغي او موجين ايا اسبدل كودن كو سمي دور كيسان ايا قدن بي ايا لوغو قرا شروض عدق وحانا سند والبكو بيرا بقلال لن يرا اه دا اير اقون له misana ka caamay muddadii burburka oo u dhaqaajinaya dareen wadaniyadeed si ay u soo oodaan albaabada tabariirida iyo quursiga una soo afmeeraan kooxaha ku shaqeeya fikrada shisheeye ee caqabada ku ah amniga dalka safafka ciidamada Soomaaliyeed ee Turkidu tababarto oo hayaankoodu uu ka bilowday dugsiga Turkisoom oo ah marxaladda koowaad ee carbiska ay ku qaataan ayaa qaybtood qalinjabinta kadib loo gudbiyaa wadanka Turkiga halkaas oo ay ku soo qaataan koorsooyin sare oo kala duwan gorgor oo qaab ahaan aad loo carbiyay ayaa muddo tobanka loo dhisa jir ahaan iyagoo ka bogta xirfadaha ciidanka iyo tabaha dagaalka toogashada meelaha fog ku dagaalanka hubka culus fulinta weerarada gaadmada ah baagsiga shakhsiyaadka argagixisada ah ee dhaqsiida looga howlgalaya macluumaadka degdegta leh ee laga helo la qabsiga nolosha adag xilliyada furimaha dagaalka ka hortagida iyo soo saarida miinooyinka cadawgu xiro iyo ku lugaynta dhulka cimiladoodu adag yahay saacado badan Soomaalidu qabiye kibir marna qadan mayse Soomaalidu qabiye kibir marna qadan mayse waxaan la ka qaban waayo qarqar siga ku jooga waqtigan oo Soomaalidu ku dhaadato dhaqsi dhismeedka ciidanka iyo isbeddelka sameysmaya xilli wali ay dalka saaran tahay cunaqabteynta caalamiga ah ee dhinaca hubka ayaa la qiyaasayaa in uu dhabaha u xaarayo kororka tirada ciidamada tayadooda iyo inay ku filnaadaan la wareegida amniga dalka marka laga tusaale qaato howlgalada ay fuliyeen oo ah kuwa dhammaantood ay ka soo hooyeen guulo wax ku ool ah ciidamada gorgor ee kumandooska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka mid ah xoogaga waddanka ee tir ahaan kordhaya ayaa intooda howlgalada ku jirta ee tobanka dhameystay la siiyay hub culus iyo mid fudud oo casri ah iyo gaadiid gaashaaman oo qaarkood aysan rasaastu karin iyadoo urura ka mid ah guutooyinka gorgor loo qaaday gobolada dalka iyo xuduudaha waddanka isla markaana xoojin u noqday ciidamada qalabka sida ee ku howlan ilaalinta amniga waddanka Rogaga Komandooska Soomaaliya ee gorgor oo nidaam ahaan qayb ka ah unugyada ciidan ee ku dhismay heshiiska iskaashi wadaaga ah ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa la filayaa inay sii kororto tiradooda oo la qiyaasayo in dhowrka sano ee soo socota ay gaari doonto in ka badan 10,000 oo askari si awood ahaan sare loogu qaado militariga Soomaaliya oo si geesinimo leh durbadiiba ugu filnaaday qaadista weeraro aysan ku weelin awoodaha kale ee Soomaaliya ka taageera la dagaalanka argagixisada. Soomaaliya oo dowlad ahaan amnigu ugu jira liiska qorshayaasha ugu horeeya ayay dhalinyarada waxbarata ee ka baxda dugsiyada sare iyo jaamacaduhu noqdeen kuwa iska diiwaan geliya fursadaha ciidamada oo si daah furan loo soo bandhigo iyagoo intooda ugu badan